saaka waxaa farxad noo ah aniga iyo wafdiga ballaadhan ee aad u jeeddaan inaannu aanba baxayno ka qaybgalka dacwaddii badda ee u dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalka Kenya. dacwaddaasoo maraaxiil kala duwan soo martay ilaa 2014 qaybtii hore oo shaqada badankeeda ahayd dhegeysiga dacwadda ku salaysan qoraalka iyo caddaymaha waxa ay soo dhammaatay 2018 Diisembar 2017 iyo 2018 shaqo aada u ballaadhan baa laga qabtay. Waa wax dadkoo dhammi arki karaan oo maxkamadda websaydadeeda ku jirta, idinkuna indhihiinna aad ku arki kartaan. Markaa dhegeysigii dacwadda iyo doodihii dacwadda ee xagga qoraalka iyo caddaymaha ku saabsanaa way dhammaadeen 2019-2020 iyo ilaa hadda waxa aynu sugaynay in Soomaaliya xaq ay u hesho in la maqlo doodeeda afeed, taasoo halgandheer iyo doodba kadib mas-uuliyiinta dowladda ee u xilsaaran madaxweynaha, xukuumadda, ra-iisul wasaaraha iyo sharciyaqaanadii iyo qareennadii ka shaqaynayay aakhirkii ay maxkamaddu go'aamisay 15 March oo aynu hadda ku jirno in la dhegaysto dooda afeed ee dacwadaha maxkamadda. arrintaas hadda ayaan u aanba baxaynaa mas-uuliyiintan aa u jeeddaan. waxaa kaloo iyaguna jooga oo ka qayb qaadan doona habka virtualka garyaqaanadii iyo sharciyaqaanadii iyo khubaradii kale. waxaa dhegeysiga dacwaddu uu ka koobnaan doonaa laba hab, maadaama cudurkan COVID-19 uu xadidayo dad kooban inay maxkamadda joogi karaan, dadka intiisa kalena ay kaga qayb qaadan karaan online. idinka qudhiinnu maxkamaddu way furan tahay, waxaan idinka codsanayaa idinna soo jeedinayaa maadaama halgan ummadeed iyo halgan shacab ay tahay, dacwo taariikhiya ay tahay, halkaa ka dhulkeenna iyo baddeenna aynaan ka tanaasul ahaynin. rajo weynna aan qabno in doorka saxaafaddii haddaad tihiin muwaadinnimo iyo soomaalinimo idinkaga aadan aad ka qaadataan, aad la socotaan dacwaddu intay socoto 15-16-17-ka waa la nasanayaa, 18-19 shantaa cishaba in aydun online kaga soo qayb gataan, si life uga soo qayb gashaan oo u daawataan oo u dhegaysataan oo u adduristaan oo u faaqidaan. kalsooni weyn baanu qabnaa ilaahay idamkiisa inaanu ku guulaysanayno. 2019 dabayaaqadeedii bay ahayd in dhegeysiga dacwaddan laysugu yimaado sababo jira awgeed, iyo cudurka COVID-19 2019-kiiba 3 goor baa dib loo dhigay. mar afraadkii waxaan ku adkaysannay annagoo kuwa horeba diidnay inaan dib loo dhigi kara haynin. hadda diyaar baynu u nahay inaynu ka qayb galno insha allaahu. saakaanu aanba baxaynaa, 15-ka ayay bilaabmanaysaa dhegeysigeedu, ilaa 19-kana waa ay socon doontaa. guul baan rajaynaynaa halganka taariikhiga ah ee waddaninimo ee dalkeenna aynu ugu jirno, dhulkeenna ugu jirno, baddeenna ugu jirno. kaalinta miidiya haddaad tihiin saxaafadda madaxa bannaan iyo saxaafadda dowladdaba idinkaga aadan ee aydinku leedihiin waa inaad ka qayb qaadataan. guul baan inoo rajaynayaa, waa mahadsan tihiin. maalin walbana warbixin waa idin soo siin doonaa insha allahu tacaala. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waxaan ku soo dhowaynayaa xeeraaliyaha dacwada badda Soomaaliya ee Kenya u dhexaysa oo ay maxkamaddu horey u go'aamisay, horeyna u diiday is-hortaagii Kenya ee samaysay ee la xiriirsanaa dacwada badda. is-hortaaga markuu soo baxay saa la socotaan, dowladda Kenya marar badan bay isku dayday oo codsiyo u gudbisay maxkamadda cadaaladda adduunka si ay keeska u dib dhigto, laakiin dowladda Soomaaliya aragtideeda iyo go'aankeeda mar kasta wuxuu ahaa in aan dood afeedka u dambeeyay aan la dib dhigin xilligiisiina uu ku dhaco. waxaa intaa ku darayaa badda Soomaaliya waa qayb ka mid ah gobonimada Soomaaliya iyo sufraanatigeeda. sufraanatiguna waxa weeye howl iyo shay uu ilaaliyay dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya, cutubkiisa 1aad qodobka 7aad oo tilmaamaya in gobonimada Soomaaliya ay tahay wax aan lagu xadgudbi karin
لنا قيبين كرين إذن أن لقى أقلانين إن يتاك إن لقى كوحد قدبته ما دام أمد الصوماليات الشعب كصوماليات ديار ويهين إلى لنتا يدوريدا قبني مدى الصومالية يدارين تديك السوء أقلان سيدا كور حيسان كيسك بدا الصومالي وحو يالا محكمة عدالة أدونك محكمة عدالة أدونك الصومالي وحو يحومين كنقو تيكوني سيغال بقولي لحذنكي لحذني سدحذي و أدريمي كرتيد سدح سنة كدي مركي عن قميسي كحروني باوحان كبيرني محكمة عدالة أدونك وجيدة الصومالي وكبيري سي وحي أهيد إن أي مرنادة نوع عانو كلاتا هدي أي يمادان إن أي سيحب عالمي ونبتقلي أي كحاليسو مرنادة كلاده هيا دولدها كلاتو مركا مادام أي صومالي حبين أي كتاهي محكمة عدالة أدونك قوان كيدن وها إن أي مرنادة نوع عاسو كلاتا أي جيسو دولد صومالي وحي دعوة بدي جيسي لبدا كون أفري طبانكي مركا دعوة لقينا لبدا كون أفرتي واجبات كنغا سارن جارتر كيو إنكا وتلمامي أساقنا مرنادة دولدها نبتقليد عالمي قاها لحرير سن إن الوحا ليو قاب نبتقه و بيس فولقه وحان أمد الصوماليات وشيغيا إن دولد الصومالية مدحوينها وهو قاميني محمد عبد الله فرماجو إن إيسان كاها قرنين وقتي مال مسكح إيه وحكا السوء اللقو بدبادين كرو بد الصومالية إيه قباني مدى الصومالية مدحوينه وستمرنا كمشغولين أرينت بدا إيو هاقيدا كيس كان أوباهاي هاي إيو تلمامها أوباهاي هاي إلا دمسترو وحان كو قبا قبينا يا صوماليا دود دي دا ولحرير سن بدا ودود أذك وحين كل سنة هاي كون سلاي سنة هاي حيرارك عالميقا بداها أو صوماليا قيب كتا هاي حيركاس كون بيرتاي كون إساقال بغول الزيتين إلا بدي مركي وصوب حاي نوتيفيكيشن كده اسمسي كوني سغال بقول زيت اني سغالكي حيرك وحو تلمامه وحي كل سنه قرينده دوده وحي كل سنه ان سومالي اي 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 دلبريسو ان خريقدينته اي غوامده اي غاريس محكمه لو سليهو مبادئ واوين او كميد يها ايكو ديسنس او كو علامهسن كنا دخجيره حيرك بدا عالميغا بدا كيسكا اي سومالي جيستينا waxa uu ku tilmaamay yahay asagana qodobka qaybta 19aad ee xeerka badaha caalamiga waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subhanahu wa ta'ala nagu guuleeyo umada Soomaaliyeed ee maqasho war farxad leh maadaama ay horay dacwooyinka hordhac aha oo la xiriirsan isurtaagidii ee keentay dawladda Kenya lagaga soo guuleystay waxaan rajaynaynaa gabagabada inaan guuleysano dhamaantiina waxaan idinka codsanaynaa إن دعاء إيو وحي قرب استاجة لو بعهاي دولدة إلا لا قرب استاجو كيس كبدنا وصنقان وحلا سياسة ديو أو سياسة لقى دكتو ما دام ودعمنا تعبنا يقبلني ماذا يخرني ماذا سو ماليا وإنا لو استعمالين أرمي سياسة